qaar kamid ah wariyeyaasha madaxa banaan ee ka hawlgala gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Buurxa ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay tacadii ay sheegeen in magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland loogu geystay wariyahooda garays iyo sidoo kale hooyadeeda waxaan ilaamaha garsoorka Soomaaliland ugu baaqeen inay ka cadaalad falaan kiiskaasi waana kuwan iyagu arrimahaasi ka hadlaya maanta halkan waxaan isku nimay inaannu ka hadalno dhacdadii dhawaan ka dhacday magaalada Hargeysa taasoo dhaxmartay ciidanka booliska iyo waliba wariyahooda garays ee laamaha cadaaladda Soomaaliland waxaanu ka codsanaynaa in kiiska si cadaalad ah ay uga garqaadaan oo waxa weeyaan haday hooda khaldan tahayna sharciga la mariyo hadii boolisku khaldan yahayna taa sharciga la mariyo laakiin waxaanu leenahay arrinkaas cadaalad ha loo eego oo waxa weeyaan laamaha cadaaladdu si xaq soo ra arrinka ha u galaan booliska Soomaaliland waxa u taagan yahay inuu ummadda u adeego taasoo uu ka qabanayo cid kasta oo dhib ku haysa bulshada Soomaaliland haddii uu khalad dhaco waxa kaliya lagu sixi karaa waxa weeye in arrinkaas si cadaalad loo eego laamaha cadaaladda waxaan ku codsanaynaa arrinkaas si cadaalad ay u eegaan anagoo ah baahda warbaahinta gobolka Togdheer maanta waxaan halkan isku niman ka hadlaynaa jirjirkii loo geystay wariyahooda garays oo ka mid ahayd baahda warbaahinta Soomaaliland waxaan leenahay anagu maanta oran mayno hoodaha khaldaneed iyo ciidanka khaldanaan balse waxaan leenahay laamaha ammaanka baahda cadaaladda waxaan ku codsanaynaa inay hooda hesho cadaalad waxaan kaloo leenahay arrintaas waa arrin aad u xun maaha in hablaha la tirdilo maahana markii koowaad inan noocan oo kale warbaahinta ka mid ah loo geysto jirdil marka inan la dilay oo dhaawacan oo dhibaataysan oo calaacalaysa oo miidiyaha ka hadlaysa intay madaxda qaranka ama ciidanku intay soo istaagaan u jawaabayaan waxay ahayd intay u tagaan inay madaxa ka dhunkadaan oo gacanta madaxa u saaraan oo yiraahdaan adeer raali noqo haddii laga gardarnaana raali noqo haddii adigu gardarnayna raali noqo arrin intaas leeka inay afar ciidan oo afayeenkii ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland u soo fadhiisto inuu inan yar u jawaabo iyo hooyo hooyadii leeg inuu u jawaabo taasaa tahay in laga dhiidhiyo waa kulan ay saaka isku yimaadeen warbaahinta magaalada Burco kulankaas aanu ku cambaareynayno jirdil loo geystay wariyahooda garays oo ka mid ahayd baahda warbaahinta Soomaaliland waxaan leenahay hooda garays ha hesho cadaalad oo ka hesho cidda khusayso malihi hooda wax dambiya ma leh ilaahay bay nagu ogaa waxa weeye de goobjoog ma ahayn halkii falku iyo sababtii uu dhacay toona laakiin arrinka inanta ah qaabka iyo fulxumada ka dhalatay ayaa qof kasta oo damiir leh oo nool damaqday saameyn qalbigiisa kaga tagtay waxaan leenahay xukuumadda Soomaaliland baahda garsoorka booliska laftirkiisa oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland arrinka inanta iyo hooyadeed waxa weeye arrin fulxun weeye waxa weeye arrinka bilowgiisa marka laga yimaado cawaaqib xumada ka dhalatay iyo nabarrada iyo jirdilka inanta iyo hooyadeed ka muuqda waa mid u baahan in sida ugu habboon ee ugu quruxda badan leh in ay wax uga qabtaan intaasoo hay'adood oo aan soo sheegnay baahda garsoorka shuruucda dalka u taalla iyo xeerarka Soomaaliland mudnaan gaara waxay siiyeen muwaadiniinta waxaan baaq u dirayaa baahda garsoorka waan ugu baaqayaa arrinta inantaas iyadiyo hooyadeedba dhibaatada loo geystay iyadoo keliya maahe hooyadeed oo weliba ay dhakhtar ka keentay oo xanuunsanaysa jirdilka intaa leeg qabta iyadoo weliba dumara dhaqanka soomaaliduna ay ognahay halka uu gaarsiiyey ilaalinta haweenka iyo mudnaanta uu siiyey baahda garsoorka waxaan ugu baaqayaa in arrinka ay ilgaaro ku eegaan cadaaladda la marsiiyo waxyaabo yar oo fudud ayaynu maalin walba ka qaylinaa waxaynu isku qabsanaa doorashada ururo aan muwaadiniinteenna iyo danteenna aanu si hagar la'aano ugu adeegin oo aynu maalin walba u hadalnayna soolja halkan isku haysata iyo ururo kale halkan isku haysta maalinta ay tono kale dhacdo iyo dhibaatadani dhacdo waa la weeyaa xaggay galan ururkii soolja maalintii dhoweytana lahaa annaga idin matalayna
waxaan maanta halkan u joognaa inaan ka hadalno dhacdada ka dhacday Hargeysa ama caasimadda Soomaaliland. Hooda oo qoramaha qofka dilan ama lama oran karo hooda kaliya cadaalad hesho, waxaan leenahay hooyo Sulaxin cadaalad hesho. Hooyo waa marka hooda laga yimaado hooyo Sulax waa hooyo ciidana, waxay ka mid tahay dadkii dalkan soo halgamay marka laga sheekeyo asnaam iyo taariikhda Soomaaliland. Nabarrada ay qabtaan ma aha nabarrada hooda qabto, waxa ka waaweyn nabarrada hooyo qabto. Way la soconaa arinku halku marayo garowshii wali ma oran karo waa sax lama helin, inantii xuquuqdeedii aasaasiga ahayd weli lama doonin, weliba waxaa lagu hanjabiyay in sharciga lala sii tigsan doono. Waxaan leenahay bahda cadaalada iyo bahda warbaahintu oo walbayaga dadka isugu dhaawa wada shaqayn jiray inantaa xaqeedii xuquuqdii hal la raadiyo. Kamaal Xaaj Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Saxan, magaalada Burco.